bulshada isku keenayo isaga kasbaday kalsoonida dadke kulmiyo wurida wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliland mas'uuliyiinta xisbiga talada dalka haye ee kulmiye ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu shaacinayay musharaxiinta Aadan Haaji Xuseen Maxamed oo taagan golaha deegaanka Burco iyo Cabdullaahi Saalax Cali oo taagan golaha wakiilada kana sharaxan xisbiga kulmiye bulshada deegaanada soo xulay iyo taageerayaasha labada musharax ayaa si weyn u soo amiray madasha loogu wanqarayay mudanayaashan calanka muuqa dheer ee xisbiga kulmiye kana kooban labada midab ayay dadweynuhu ruxayeen Salaadiin Cuqaal waxgarad ku hadlayay afka deegaanka soo xulay musharaxiinta ayaa sheegay inay soo xuleen musharaxiin xilkas ah waa xaflad shaacin ah laba musharax baa lagu shaacinayaa waynu ugu ducaynaynaa iyagana inay soo baxaan oo xilka Ilaahay ku asturo waa sida la idin sheegay oo laba reer Sambuur iyo Reerdood ayaa afkoodii ku hadlayaa labadaba waxaa shaacin weeyaan labada xildhibaan baanu shaacinaynaa waanu soo xulay aanu ku shaacinayno labada murashax ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka aanu u soo xulay aanu ku shaacinayno dadka heer tog dheer iyo kuwa gobolada kale ka yimiba waa idin soo dhoweynaynaa aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin labada musharax ee aanu keenay halkan horta mar waa u hambalyaynaynaa booska aanu soo dooranay waana ilaahayna ka rajaynaynaa in ilaahay ku guuleeyo mas'uuliyiinta xisbiga kulmiye ee heer qaran iyo heer gobol Salaadiin iyo waxgarad ka hadlay madasha ayaa soo dhaweeyay labada musharax oo ay ku tilmaameen kuwa ku habboon jagada loo soo xulay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaydu iska soo sharaxdaan xisbiga midnimada iyo horumarinta Soomaaliland ee aad dhidibada u taagteen aad waligiin baa haydeen dee waxa haydeen xeer u dhalan xisbigu waa idin soo dhaweynayaa horena waa idin soo dhaweeyey musharaxiintana waa idinka aqbalay cid kastoo halka fadhida oo labadan beelooda oo kaarkii ka lumay maalmo yarboo kooban baa hadhaye kaarkii ciddii uu ka lumay ha qaadato ciddii aan degmada Burco ka tirsanayn kaad bedel baa isna jiray inay kaarka soo bedelto fariintaaran labada beelood baan u gudbinay waxaan kaloo halkan uga hambalyeynayaa labadan una ducaynaynaa labadan musharax aad iyo aad baanu idinku hambalyeynaynaa mid waa hambalyo oo wax weeye labada reer ay isu tagay ee midoobay ku midoobay siyaasadda inay dhinac uga soo wada jeestaan horta iyaga waa hambalyeynaynaa halkana ay labadan beelood sameeyeen midnimada ay labadan beelood sameeyeen iyo taageerada oo ah doorashadii waxa wax walba ka mudan midowga midowdeen baa wax walba ka mudan waa idinku hambalyeynaynaa musharax Aadan Haaji Xuseen Maxamed iyo musharax Cabdullaahi Cali Saalax ayaa u mahadnaqay dadweynaha waxaanay ka codsadeen waqtiga doorashada inay codkooda siiyaan ee halka siyaasadeed lahayd ee noo tanaasulay ee halkan qaarkood fadhiyaan iyaguna waan u mahadnaqayaa annaguna insha allahu tacaala maalintaanu halkan ku socdo gaadhno wax badan baa naga arri doontaa marti waxaan idinka ahay farta wey waa farta wey waxaanu leenahay duco iyo dardaaran noo soo duceeya wasiirka wasaaradda dastuurka iyo xiriirka golayaasha Soomaaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jaamac Maxamuud Ciqaal iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta deegaanka Cabdinaasir Axmed Xirsi ayaa sheegay in xisbigu aqbalay musharaxiintan waxaanay ka warrameen siyaasadda xisbiga kulmiye oo ah in la soo xulo dad tayo leh waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladdan sida wanaagsan loo soo bilay ee lagu maamuusayo lagu muuneynayo laguna shaacinayo labadan musharax ee xisbiga kulmiye laga soo sharaxay waxa dhammaanteenba sharaf iyo wanaag inoo ah inaanu soo karaameyno oo ka soo qayb galno labadan musharax una ducayno taageerno tabantaabino ilaahay intay ka gaadhayaan halkay ugu talagalay kow waxaan leeyahay labadan ardaa ilaahay ha barakeeyo ku guuleysta ee Alla u fududeeyo shaqada marka ay ku guuleystaan insha Allahu ta'ala aad iyo aad baa u mahadsantihiin
وسياسة حكومة جمهورية سوماليلاند إن نقول ذلك دجاندو إن يصح حشان قلياش قرنك تدخل جوها بون تدخل جوا مني كرحلك تدخل واجبات كعلوس كصابح كرا ويان سياسة حكومة وأنا كم أتنتي الهدي أمر كادين عقول بكيك تان كوا وصح حشان حزبك كل بينا وحقو كفاريا ضدك صح حشان وأنا ينكك قدومي عبساق فرح عبد الله تي في قرقة سوماليلان برعو.